xoogayay ku xigeenka arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane xuseen kayn xadu telefishinka caalamiga Star TV maanta ugu warramayay magaalada Burca ayaa waxa uu ka hadlay gudahaanba xaaladda dalka xoogayaha ayaa ugu horreysay waanu dhaliilay xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale khudbadaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaana uu yiri waxa bariyaan halhaal badan uu ka muuqday khudbadii uu jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda loo doortay Muuse Biixi Cabdi Waa Soomaaliya waa tan ka gooray 1990kii dadweynaha reer Soomaaliland 100% waxay u codeeyeen inay gooni isu taag iyagu ay isu taagaan oo ay noqdaan jamhuuriyadda madax bannaan oo Soomaaliland la yiraahdo maanta ma muuqato meel Muusow looga calaacalo raggii hore madaxweynayaasha ay ka horreeyeen may calaacali jirin ee halka ay leedahay inay marin jirin anigu calaacalka wax kala keenay dee garan maayo waa culahan oo hayaa waa la raboobay dhaqaalaha laga soo hortaagay waxyaabihii dee aan sheegtay ummaddu way wada maqlays Soomaaliya waa tan ka goonay mid waa calaacal maaha waana idin hoggaysatay xukuumadihii in reer qoomiyada kala dambeeyay Soomaaliya waa idin hoggaysatay waayo waxaan taa ku cadeeyay inay hoggaysatay dee hadda aad bay mudaarkii arrimihii hawadii Soomaaliland ay la wareegtay wasaaraddii dhammeed ee maamulka jirtay idinka laftigiina ay u sahlay ama xukuumadda ay laftigeeda u sahashay dee waxa lagu soo celiyay wakaaladir baa laga dhigay ma hay'ad baa laga dhigay wasaaraddii ballaarnayd ee muuqaalka ballaarnayd na waxa weyn waa waxyaabaha daciifnimada ee ka muuqata xukuumadda kulmi geesta kale xoogay Xuseen Kaayn Xayd ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka xisbiga wadani ee komishinka doorashooyinka isagoona sidoo kale ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland todoba qof oo komishana oo xisbi qaran qaladkoodu waa qaladkoodu inuu cadaan yahay iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee adiga madaxweynaha maanta ka tahay dee inaad iyaga erido todobada eriday inay adiga kugu duntay labada kala dooranmidu jamhuuriyadda Soomaaliland waa qaran jira waa qaran shacabkiisu uu barbar taagay laakiin hoggaamintii hoggaamin lahayd ayaa maanta aan meesha aad muddo sidii uu hoggaamin jiray ama hoggaanku ahaa aan ahayn wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi sawirro ka mid ah xogayaasha ama mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga wadaniga iyadoo shaashada la soo dhigay uu yidhi wadan aan lahayn ama xukuumad aan mucaarad lahayn ma jirto dee meelaha mucaaradada uu doonayo anagu mucaaradada isku mid waa naqaana malaha tii kulmiyay shan iyo la tuuri jiray ayuu laxeedka ah meelaha dee doonaya xaasha kale laakiin anaga taaladu maxamed shaan la tuuray mid umadda ma garanaysay lagu farakaxyaaro meelaha mid aqoon ku fadhiya afnaanu ka hadalo qalin aanu ka hadalo warbaahin aanu kaga hadlo xoogayaha Xuseen Kaayn Xayd ayaa sidoo kale si adag waxa uu dhaliilay safar ay maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berber ay ku tageen qaarada Yurub isagoona tilmaamay inay baal mareen safiirkii waddanka Jarmalka u fadhiyay Soomaaliland maayarada gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay leeyihiin maayaro maayaradaas waxay leeyihiin dad ayay leeyihiin ay ku midoobeen oo gudoomiye leh ayagaan dhaweyto ama wiyagan dhaweyto waxa warbaahinta ka baxaysay maayarada oo hogaaminaya maayarka caasimadda Sultanko iyo maayarada kale waxay u baxayaan dibadda ayay qabanayaan oo waxay magaranaysay waxay booqasho ku tageen Brussels oo kale iyo Jarmalka iyo meelaha arrintaasu may dhicin sidii la doonayay maayarada ay doon hogaamin lahaana way dhacay maayaradii ugu tunka weynaa ama ugu qaalisan maayarada gobollada bari markay imaado sida Burco iyo Ceergaawo iyo Laascarrood oo kale maayarka Berbere iyo maayarka Hargeysa ayaa tagay waad mooyeyse arrin gaar ah mooyeyse inay u socdeen ama ay tageen farxadda kale dhacday waxa weeyeen haba tagaan Soomaaliland bay matalayeen qaran Soomaaliland bay matalayeen ee qosoleedii waddanku uu ku lahaa Jarmalka iyagoo aad muddada aqoonaan inay ka tahay iyo bareer inay ka tahay anuma weli bareer inay ka tahay ee qosoleedii maay marin hab maamuuskii uu lahaa arrimaha dowladdu may marin si gaara ayay koox gaara ugu tageen weerarkiisay safiirkii Soomaaliland u fadhiyay Jarmalka xaaladda calaalka ka baxayay iyo arrinta lagu sameeyay fuul xumadeed taasuna waa ayaan daro mid ma aha maanta oo kaliyana dhowr goor hore ayay waxyaabahankaas oo iska horimaada oo fuul xumada lehi ay dhaceen dee taana waa laga yaabsay ummaddu way uga fadhidaa safiirkii dhammaan meesha fadhiyay miyaa la bedelay isagaan loo sheegin mise kuwana barnaamij gaara oo afduub wootay mise koox gaaraba arrinka markii hore laga soo saaray taana reer Soomaaliland way idin ka fadhidaa ugu dambeyn xoogayay ku xigeenka arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee wadanaya waxa uu si weyn u bogaadiyay khudbad uu maalinimadii shalay ahayd ee Jimcaha uu jeediyay Sheikh Aadan Siir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland waxaan saboodaya oo si aad iyo aad iyo aad oo muglo miisaan loo suur u saboodaya ama u taageeraya khudbadii quruxda badnayd ee cilmiga ku fadhiday ee diinta uu ku waadixiyey sheekha waxa baryaan jimcihii khudbadii jimcaha uu ku soo qaatay
ayuu kaga hadlay arinta musuqmaasuqa ah ee 80 milyan ee kulmiyihii hore iyo kulmiyaha maanta ay loosadeen dadkii lahaanaa haraadka iyo gaajada iyo darxumada ay ku nool yihiin la iskula tuurtuuray. Arintaas waa arin aad u naxdin leh. Wasiirka maaliyaddu isagoo jooga oo soo jeeda oo caddaan u arkaya ayuu ka hadli waayay haddana meel madabayood ayuu dafeeyo arintii si aan dafiraal cad lahayn inay waxna jiraan sida 80 milyan isu raacsan yihiin aan jirin uga sheeg. Waxaan leedahay marka hore waa ayaan daro kala hadalka mar walba jooga ee xukuumadda kulmiye ay kala hadlayso marna wax walba odhanaysa way jiraan iyo ma jiraan. Waxaa kaloo jiray arintii mudaharka oo ay isku dafirayeen oo ay lahaayeen waa la kiriyay qaarkoodna qaarna ay lahaayeen lama kireen. وخالد بكيله وررك فوغانا رقا حرطة ستار تي في برعو.